walaalnimad baxyaal ah oo ku qeylinaya halkudhigga maqaamka caasimadda ayaa socod dheer ku maray inta badan waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada iyagoo taageeray go-aankii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in la helo maqaamka caasimadda dibadbaxyaasha ayaa isugu soo ururay fagaaraha daljirka doon halkaasi ay ku dhigeen dibadbaxa nabadeed duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa dibadbaxyaasha kula hadlay goobtan fagaaraha ah dadweynaha sharafta leh ee gobolka banaadir shucuubta reer muqdisho bacda meediya ah hay-adaha amniga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib dhammaanteen haddii aan nahay shucuubta ku nool gobolka banaadir iyo magaaladan muqdisho waxaa sharaf noo ah maantay inaan isugu soo baxno fagaaraha weyn ee daljirka dahsoon iyadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantii oo codsigiisa waqtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labadaba. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maantii isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudane yar iyo marwooyin, waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiina sida ay idin nooxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiina u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey madaxweynuhuna labada gole hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab degdeg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiir raacayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho. Malaayiinta ku nool halkan ayaa sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, nidiba u aasideeda waxaa iska cad
وإن شاء الله تعالى مرنوا الرجيريا جوابتي كقنعي لهايدين إليك تماظوا dibad baxan isaga ah ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha jamhuuriyadda oo shalay hadalka jeediyay xarunta golaha shacabka waxana uu codsaday in la helo maqaamka caasimada Abdullahi Gacmo Aerial TV jirka daasan Muqdisho shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasto ay daafaha caalamka ay ka joogan ugu bishaareeyaysa in iyagu oo jooga guryahooda ama bas goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diray ku heli kartaa adeega e-dahab